doorashada malaaqa beesha garwaala waxaa ka soo qayb galay irgooyin laga soo xulay jufooyinka ay ka kooban tahay beeshaasi garwaale iyadoo munaasabadan lagu dooranayay malaaqa cali maalin cabdi malaaqa guud ee beesha garwaale madasha lagu dooranayay malaaqa waxaa ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka koonfur galbeedda ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay islamarkaasna sharaxaad ka bixiyey doorashada iyo qaabka ay u dhacday xuseen keero oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada malaajan ilaahay naarisa dhammadii waayo ahaa ibduuboorow iyo caleow maalan lamadaba rooga haddii tartamo lahaayeen warahoo diiru ah inay tartagan furmaane in istanaasulu doona marka way haka dhowaayeen ibduu boru suusuu walay er lahaay inkuwar arrantiyade sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdirasaaq cabdi aadan iyagoona bogaadiyey beesha garwaale iyo malaaqa cusub ee iminka ay doorteen geeka malaaq guudaa la heli musharaxiin iyo roogdi anis tanaasuleen aleo maalanga leen tanaasulay sa adunka ku bilaabo malaaga guud ee beele garwaala lata cali maclin abdi waay aliyo maalinga doolare sida una la soconna arran una muddo badan sugaaniyo oo lan teeganayay oo waqti badan qaadatay irido badanna lahan mari xaalado badanna laha ku gudubi marka saa daraadiyana una fiirini maslaxadda guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee maamulka degmada baydhabo aadan cali carab iyo afhayeenka odayaasha dhaqanka malaaq deerow iyo cacquub iyo xildhibaan maxamed mursal oo loo yaqaano boorow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee laga soo doortay deegaanadan koonfur galbeed waxa ay la dardaarmeen malaaqa cusub ee beesha garwaale geeka mayla raayise antalka dooradii iyo malaaqa tanaasuli iyo dhammaan ergada intaa ku qaybgalay iyo guddoomiyaha guud jir guddoonka guud korniilka nin ah dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu salaam kadib runtii ilaahay ka mahadnaqaana geeka muddooyinkiiun ha marnay insha allaahu tiini ilaahay ayiin suurogeliyey lan una gorodaanay muddo badan odayaalka dhaqankaa la shaqeeyey aleow maalangasheeneen malaaqali sifaylaha kiin dhawaayan beelanan ka mahadnaqaana khaasatan dadka nabadoonnada ah oo ha ka shaqeeya inay muddo badan malaaqaas ku saaraan malaaqii geeriyoodii iyo intii malaaqa hadda la doortay laku doortay dhatiyo beelaha gaamiyaayay ahna gaashan la sare xuseen keerow wali kala salaamay ergooyinka qiimaha i gedelintii sharafta badan leh beelo garwaala oo shada hufnaanta iyo sharafta iyo cadaaladda ka jarta ugu dambeyntii xildhibaan isxaaq ibraahim yarow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya lagana soo doortay deegaanada koonfur galbeed islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda soomaaliya ayaa goobta ka hadlay isagoona kula dardaarmay malaaqa iyo ergooyinkii soo doortay inay si wada jir ah u wada shaqeeyaan dowlad goboleed ee inta ka jeediyeen iyo malaaqyada inta ka hadaleen malaaqii la dooraday iyo samadoonkii tanaasulay musharaxagahaay ee walaalshiin tanaasuli hadal walil er lahayo nin ereen aan runtii meesha leediya siin sheega faday geeka inii meyl eraay use ana ka xildhibaan ahaan ana oha ku jeeda koonfur galbeed laakiin meyl eraay use xildhibaan soomaaliyeed e cabdicasiis maxamed siriya warbaahinta wadani news magaalada baydhabo ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada